anigu intaan ka aqaano dee adduunyada iyo dhulka aan joogay 90 waddan baan jaamacadahooga ka hadlay. Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horreysa waxa weeye daafaca waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan. Taasi waa ta halkan idin keentay oo dee mas-uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aada uga warhayo iyo inta iyada kumanaanka ah ee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqayna. Nabadgelyo aan daafacan lahaynna waa la iska soo jiidi. Kolkaa peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay, idinkuna aad noo sheegteen. Marka allaha idinla jiro, aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anu idinku farxay markaan idin arkay. Taasi waa intaas. Walaalaheen reer Puntland in badan baan ka aqaanaa, aanu jaamicada wada galnay. Cabdiweli, Dr. Cabdiweli waan aqaanaa, waa xoogaa buu iga dambeeyey jaamicadaha, aad baan isku naqaanaa. Waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa. Laakiin dee laba waddan oo kala qarana ayaynu nahay, sidaa waddamada adduunyada carabtoo kaleba ay yihiin. Waa dad caraba, diinta Islaamka wada haysta, deris qaarkood ay yihiin, laakiin dee way wada nool yihiinoo waxaa waa laga heshiiyey. Marka reer Puntlandna waxaan ku leeyahay, tartanka inaga dhexeeya ku dagaalayaan u noqonin. Tartanka inaga dhexeeya ha noqdo ku dhaqaala dhis, jaamicadayo iskuulla dhis, maxaan ku lahay hawada iyo dhulkaas sidii loo hagaajin lahaa, dadkeennu ay u noolaan lahaayeen.